سمشاق وحي سبالسا سمانتا ايو وذا جركي سمالي اينا سعو نمايا او حاليري ايه تقون ميلي ريديرا كجح ليسا تير رتقادة كوب رئيسا قراني قاني كاوركي سوحانو فهمي ايه عيلك قنتي سوادو دو بياك سودوه ايه يان ديب لوغو سو قرانين ورواسا او دكتاني ايه يعني او دا جربي وحكو قوياني ايه مانتاي دو داية ورهوي يان ديب لوغو سو نقن قنفكي اي وذين جيش كي يغا قولي اي كجارين جييغا او ايدن dibbe usoo wado gurteen baa la yiri qoladii shabaabka waana kala ordeen qaar geedaha gala iyo qaar dooman ku orday iyo qaar qax oo muqdisho dib ugu soo qax warhooy muqdishana yaa laga ilaaliyo muqdishiyeena soo galin nimanka nimanka waa raa soo qaadanana laakiin tan ka raacday waa la yaabay fariid koodi saydiyarada uu garaacayeen jaani cirib ma la dhigana la yimid kooda daasal meed kooda هل هذه هل هي بشاء الله كدقينه او ايمان كيني هرا وحو غير علي هل هذا يا هل هي بشاء هل هذا يا هل هي بشاء يا عالمي صبرتاي كاهرين هل هذا يا هل هي بشاء يا عالمي صبرتاي كاهرين هل هذا يا هل هي بشاء يا عالمي صبرتاي كاهرين هل هذا يا هل هي بشاء يا عالمي warnimankii khawaarita waxay qarankeena qulbaanba wixii dadkeena qarxiyaanba wixii ay qaxiyaanba maantada la joogo ilaah garabkooda ayuu ka baxay garabkooda walaa nimankii al shabaab ahay ninkii hal dilay yiri iyo ki dilaba umadii waa umidood haye war Soomaaliye maanta waxa iga digniina doon bay u wada saaranahay doontaasi aan la duleelinin dowladnimadan wada raadinaynaan dib loo dhigin oo yaan nalaga duminin dowladnimada dalkan Soomaali ba iska leh war id kasto diidan ama shabaab haada ama dad kale tahade iyagana hana la hor dhaafiyo Soomaaliya ay baraaruga qabso baaq nabadeed si badbaado loo helo bulshadeenu nabad buuxday rabtaa iyana waajib baa looga baahan yahay baraki iyo dibki boobki iyo dilki si ay uga baxaan badbaadada naf iyo dhiigbaajinba booliseen shacabka loo soo bandhigay baraare iyo guul barwaaqo iyo nabad aynu beegsanne bulshayahay marka isbiirsada oo 99 hal wixii akhbaar u gaarsiiya booliska si aad u badbaadaan talayle waarunta baraaruhu oo kaka taaya baabuur iyo guri bartii laga soo shakiyo baliiska loogu waco nimayaha waxa taas ka sii daran qofaan la aqoonyaan guri laga kireen oo la geeyin degmada iyo saliga baliiska oo la soo xaqiijin damaanadna aan loo qaadin ya laga kireen ma fiicna dadku qaar warniyo hadalkaaga hadal baa iga raacay haye waxbuuna xasuusiyay haye waxa dhici jirtay kuwa guri laga kireystay oo gurigooda qarax lagu sameynayo inuu qarxo ka bacdi gurigi ka burburiyo marka waxaan leenahay war khasaare haysu soo jeedinina miya waa runta hadana alaaba daro gurigi qarax lagu arko dawladda la wareegaysa guri dulmi leh lagu soo binay ma aheno kaas abdullada abu akhadato kaas dibkayna le min ugu soo alifay lagu soo suubinay isbaay kaas faa'iido mas noocay hooy Soomaaliye waxa dantiina ah inaadan gurigiina ama daartiina aadan ki kireenina qof aanan garanaynin haye oo aanan damiin laga haynin haye qof waliba weydii waxa uu yahay garan waa lagu cabsino macnaa garan waa way warka lagu wado ama saldhiga booliska geey ama degmada geey damiin qofka ee ala helo saas le ku soo dow laakin waa isku soo gashanaa minka walaa hadii gacanta u dhiibtid aweysa waa ku khaniinay waliba waxaan dhira markii intaas waajib ah soo marisid ka kireeyo ku kormeer maalin walba wuxuu sameynayaa hadii kala mushkilad buu keenayaana soo sheeg halka baqan soo sheeg bambar wax dhigayna halka baqan soo sheeg soo sheeg halka baqan soo sheeg bambar wax dhigayna halka baqan soo sheeg soo sheeg halka baqan soo sheeg bambar wax dhigayna halka baqan soo sheeg samashag waxay sadaalisa samanta iyo wada jirkeen
ساعة.